dugsiga ciyaal primary ee secondary oo kamid ah dalka waxbarashada gobolka Gabley ayaa kanay qorshe lagu dhiirigelinayo dhalinyarada wax ka barata dugsiga ciyaal. Maamulaha dugsiga ciyaal Cabdi Wahaab Jaama Umar ayaa urinaya qorshayaal iyo xeelado lagu kobcinayo mustaqbalka dhalinyarada si loogu abuuro fursado u saamaxaya in ay baal maraan balwadaha iyo mukhaadaraadka ahlakayay inta badan dhalinta dalkeena. Waxaa garoonka kobciyay mini stadium ee magaalada Gabley dugsiga ciyaal primary and secondary oo ku qabtay habeenkii xalay ahaa tartan kubadda cagta ah oo ay ku tartamayaan kooxaha ka socday fasallada dugsiga ciyaal, waxaana tartankan u noqonayaa mid lagu dhiirigelinayo dhalinyarada dugsiga wax ka barata. waxaana furitaanka tartanka kubadda cagta kasoo qayb galay isku duwaha ciyaaraha ee gobolka Gabley Saciid Saleeman Muumin oo markasta dhiirigeliya dhalinyarada ciyaaraha. maamulaha dugsiga ciyaal primary and secondary Cabdi Wahaab Jaama Umar ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka tartankan. Saciid Saleeman Muumin, isku duwaha ciyaaraha gobolka, ayaa isna dugsiga ciyaal ku tilmaamay dugsi kor u qaadaya hannaanka waxbarashada gobolka oo lama jiranayo. caawa oo ay bisu tahay 16 halka waxaynu ku daafuraynaa ama waxa weeyaan aynu ku iba furaynaa tartanka kubadda cagta oo aynu u qabanayno ardayda dugsiyada ciyaal wax ku barta. ciyaartana kulley danta laga leeyahay waa la garanayaa, ciyaar iyo cilmi iyo caqli ma kala maarmaan. waa la yidhaahdaa caqli wanaagsan wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba. ciyaarta iyo isboortigu waa waxyaalaha aynu u baahannahay bulsho ahaan inaynu waxa weeyaan faa'iidada leedahay inaynu fahanno. waqtiyadan la soo dhaafay waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay si qaldan u fahansan yihiin oo kooxihii oo ciyaaraya ayaa waxaa laga yaabaa inay sumcad xumo waqtiyada qaarkood ay keeni jireen, laakiin maanta waxaan filayaa taasi inaynu ka soo doognay oo garoomadan waxa weeyaan ay dadku maalgashadeen ay wax weyn noo tarayaan. haddii aan ku soo noqdo ujeeddada koowaad aan ka leenahay waxa weeye inaan ardayda daayarta ku dhiirigelinno oo ay isboortigooga iyo talentiska ay leeyihiin kii waxbarasho ku fiican oo waxbarashada tarta loo qabto, kii ciyaar ku wanaagsanna waxa weeyaan ciyaarta uu ku soo baxo. waxaa weliba isku duba kulley noo qorshaysan inaanu ciyaaraha fudud iyaga laftoodana waxa weeyaan intaanu sanadkan dhammaan inaanu qabanno oo aanu soo saarno ogaanno bal hadda qof kastaa wuxuu ku wanaagsan yahay. qaar baa orodka ku fiican, qaar baa waxa weeyaan waxyaala farabootinta ku fiican, qaar baa qalaamo rogodka ku wanaagsan. waxaa fiican kulley dhalinyarta waxa weeye daadan marka la joogo nin walba uu soo maray. soomaalidu waxay tidhahdaa geella wadajir soo wada mar. nin walba daadan marku ahaa uu garanayaa qiimaha ay ciyaartu lahayd buu garanayaa. waxaan xusuustaa waqtiyada annagoon waxbarinay ardayda noogu xariifsan inay ahaayeen kuwa kubaddana noogu xariifsan. maantana sidiisa la mid ah waxa weeye waxaan aaminsannahay waxa weeyaan inay waxa weeye kubadda iyo in la ciyaara inay wax tari karaan. sababtaa daraaddeed waxaan wana ku darsanay kaalendarka sannad walba, sannadkan kolley kii koowaad buu noqonayaa ee aanu ardayda dhexdooda u qabanno tartan. waxaa si aanu ku tali jirnaa sannad walba inaanu waxa weeyaan kaalendarka iskuulku leeyahay inaanu ku darno maalinta isboortigu bilaabmaya iyo isbuucaan ugu talagalnay oon odhan doono waa isbuuca isboortiga. ciyaaraha kulley ardayda iyo ciyaaraha waxa weeyaan qola isboortiga ciyaara sana waxaan leeyahay laba erey un baan leeyahay. ciyaartu ujeeddada ay leedahay horta waa inaad fahanta adugu. ciyaaru waxa weeye saaxiibtinimo baa lagu kasbadaa, isdhexgal baa lagu kasbadaa, waxa weeyaan sumcad wanaagsan baa waxa weye la isku dayaa in lagu helo. taalidkeega waxay kaa xumaanaysaa markaad wejiga qaldan xag qaldan aad wax ka marteed. ciyaartaada ay dagaal isku beddesho, sumcaddii aad ahli lahaydna ay sumcad xun isku beddeshay kaa xumaanaysaa. marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dhammaan gobolkeenna Gabley iyo qarankaba ha noqotee inaynu isku dayno inaynu waxa weeyaan tartano noocan oo kale inaynu qabanno oo aynu soo saarno waxa weeye dadka inaga qarsoon ee awoodaha gaarka ah leh. suurtagal ma aha waxa weeye inaan ciyaaruhu dhibka Mo Farax wuxuu dhashay gobolkan, uu dhashay Gabley. waxaa laga yaabaa inay waqti dambu la ogaado ninkan talentiga awoodda u leeyahay inuu adduunyada hogaamin karo. sisaa la mid a kuwa ciyaaraha wax weye caalamka ugu wanaagsan Gabley baa laga heli karayaa, Somaliland baa laga heli karayaa. waxaan leenahay markaa waxa weeyaan inaynu carruurta dhiirigelinno ciyaaro caafimaad qaba oo ay waxa weeye ku dhiirradaan oo dadku ku farxa dhammaanteen aynu u qabanno. aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa intiina ka soo qayb gashay ardayda waxa weeye ciyaarasa markaa isboortiga ciyaaraya, daawadayaasha, isku duwaha waxa weeyaan ee gobolka ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. waxaan leeyahay dhammaanteen waynu wada guulaysanaynaa. marka dee waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakay laqaleen. waxaana guulaystay mar walba kii ciyaar wanaagsanaada ama ha laga badiyo ama ha badiyo labada kii kaasa waxa weye guulaystay. halkana waxaan ku yaraynaa jaayisada aynu doonayno inaynu tiim kasta aynu halkan markaa aynu dirayskii iyo waxaynu ugu talagalay inaynu siino.
كل هيك بقبلة هي حفلة طبعا وقامت هنا عيارة دمات كيجا يعني كنتي وحن آدي أدوف الحسنة يعني وحن عصت الله بكون يوتو ضبطي أيا بريفت كي معنين عبد الوهاب وأنا مجلس كعيار نبري قاسي أنا طرت كي قاضني يعني عبد الوهاب وحقوه لنا يا سبورتسكا وحلينا معلمين كلوي تيران سكولا كلوي تيران وأنا سكولا ذا كلا كضا يدان عقال وأنتي عند ولد أم لسبين أنا هو ترتنا أنا كنت شعلنا هاي وحنا لا تكلوا معلمين تي يطلبتي قف قاعد خلاص كسر ما يروح ربع ساعة تم كده سكول كي مركا وحنا لنا والدين تشعل وحبر الشدة إني عروت هذا جيان سكول كعقال وأنتي كلمه سكول لها كسر دبي قيمة هالك أنا واحد سميس مثلا مركا أرض جالك أنا بقول قيمة يوم قيمة أنا واحد سميس قبلك يا توجي قبلك ولا جس يجود بيا أو يجود بهير قرن runtii waxa ogtiina wada keenay lagu qabanayo ee koobka wadamada aan la aqoonsan ciyaartoy waxa laga yaabaa ciqaal kamid inuu kamid noqdo ee dadka halka kulay xulashada ugu imanaya ee runtii waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ee iskuulka ku dhiri gelinayna oo iskuulada kalena leenahay ku dayda deynta tan aanu aan kala sameeyo ee ardayda waxaanu leenahay kulay ee kar laban kamid qosiso halka waxaan ba halka feen soo baxsa wareeg waa nooc loo qaan wartajka ee runtii waxaanu aad iyo aad u jecelnahay wasaaradahan inaan tartanka finalkii soo kala mo faarax lageeyo aad loo weynayo wasaaradda iyo madaxweynaha meel badan ka soo qayb galaan ee Cabdiraab waxaanu leenahay ma kaliya mahadnaqe waxaanu Ilaahay ku weydiinay in miisaanka xasanad ugu daro ee wali mana de garoonka lacag buu jaash kareynaya ee uu karayay in garoonka kale lagu qabto laakiin soo runtii waa macallin ma kaliya waa waalid u damqanaya ardayda ee runtii waa wax madaxweynaha dhaqankeena hore ku jiray ciyaartoyda kubadda ugu xariifsan kubaddana wax barashadana ugu xariifsanaan jiray tartankan waxa ag socda tartankii wax barashada oo lagu tartamayo marka waxaan leenahay jaanisyadan in laga faa'iideysto halkan mo faarax waa jira waa gobolkeena ciyaartii kasoo jeeda oo seer mo faarax leeyahay oo boqorada ingiriiska dadka adduunka ku qaalsan ay gudoonsiisay waxa la naga helayaa boqol mo faarax iyo boqol kale oo miisi oo ka fiican oo halkan ka soo bixi kara Jacfar Cawin Hareri shabakada wararka ee gabi.net magaalada Gabi.